fadhiyan caadi ah inoo maanta isugu yimaadeen mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne kana dhacay hoolka kulamada dawladda hoose ayaa waxay ku shaaciyeen inay si sharci ah xilki uga qaadeen Mayr Cabdixakiin Nuur Muuse iyo ku xigeenkiisi waxana fadhigan aan caadi ah inoo badiba ka soo xaadireen xilibanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne sidoo kale lagu doortay Mayr iyo Mayr ku xigeen cusub waxana xilibana dhowra oo dhamaantoodba hadalka iska daba maray ay carabka ku adkeeyeen inay sifo sharci ah u mareen xilka qaadista Mayrka iyo Mayr ku xigeenka waxaanu u qabannay fadhigan caadi ahayn 15kii bisha afraad ee ay ku jirro waxaanu maayay degmada golaha deegaanka u soo gudbinay warqad mooshin ah oo aan ku dalbanayno inuu qabto fadhi aan caadi ahayn oo xilka laga qaadayo maayada iyo maayada xigeenka sifayaasha sharciga dhammaantood waanu maray warqaddii oo sababaysan xilka qaadista iyo saxiixii xildhibaanada oo kuwa caafaysa oo 12 oo dhammaantood suuqa ku saxiixay xilka qaadista maayada iyo maayada xigeenka suuqa ayay saareen oo kuwa dhammaan 12 xildhibaan wasaaradda arrimaha gudaha way taallaa meeya kowaad waa gudbinay fara saabka ogtiisa waanu siinay wasaaradda arrimaha gudaha ogti waanu siinay sifada sharciga ay waxay dhigaysaa in maayaku ku qabto shirkaa golahu waajibiyey 3 gudahood oo ka bilaabmaysa maalintaa u dhiibay maayaku arrintaa wuu iska dhiga maray wuu abadiido golu sameeyey wuu iska tegey waana sifaha uu ku waayay xisaanadiisa xubinnimo sida ku cad sharciga qodobka lixiyo lixdanaad halkaa markay barasho waxaanu u gudubnay tallaabadii kale sharciga ahayd waxaanu nidi mara saaba gobolka daad mareed waa inaad noo qabataa fadhigii waayahay buu yidhi halkii aan ka ina barasaaba fadhiga inuu noo qabto fadhigaa anigu dii qaban maayo sharciga isu taagi kari maayo sharciga xaq loo leeyihiin sidakii hortegi maayo idinla qaban maayo fadhiga sida keentay qabsada ayuu nagu yidhi fadhiga saasaan ku qabsanay haddaba waxaa nagu heshiinay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliya fadhiga aan qabsanay inuu yahay fadhi xalaal oo sharci ah kagana qaadayno xilka maayirka iyo maayirka xigeenka sida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu sheegay waxaynu ku dhaqmaynaa sharciga socodsiinayna marka waxaa lagaga qaadayaa oo aanu kaga qaadaynaa maayirka iyo maayirka xigeenkaba xilka iyagoo xilkoodii ku tuntay uu ku sameeyey yacni wax aan laayiqiis ahayn oo darashada ay hayaan iyo maamulka ay hayaan aanu u igmanay iyaga oo baalmaray oo ku baalmaray cid aan ahayn golihii deegaanka iyo ciddii loo doortay howlaha degmada iyagu ku takrifalay waxay sameeyeen qabyaalay halkan waxaanu isugu nimid oo fadhiya golihii deegaanka degmada Oodweyne waxay halkan aanu maanta ku qabanaynaa shir aan caadi ahayn oo lagu fidiyo maayarka iyo maayarka xigeenka iyada oo loo marayo sifaha uu yahay sharciga iyo dastuurka qaranka iyo ka xeer hoosaadka golaha deegaanka inta baan nagu adeegsanay waxaanu halkan ku cadaynaynaa inaan nagu diibnay annagoo 12 ah 12 xildhibaan inuu qabto aanu soo dhignay muushin aan caadi ahayn inuu u qabto golaha deegaanka sida sharciga ku cad wuxuu xaq u leeyahay
إنه صدق معلومات جذور وقفه وحاولنا تاريخ المرك هاي شن إيه طبعا كي بشري أفراد أيام نوردي من مورشين كا صدق شو حقول لي هاي وقالوا هاي أكتر واحد مسلمي شرعي بصدوها ورا سافر قبر وحكرا مسلمي وسافر داخل محب شجاك أنت يا حق الله هاي وعن المضي حدي على سلعات هاي برا سافرنا وعروح هو شرعي أولود بأوليدي ولدي جنباته لبس قرية السوق يا قفصلة كورك نروح شرعي لسه ما تأكله حوي دبدي لبس ما واحد تاي خلافات دقيقة لبس ما حلو ما نلعب غبان لبس ما يبرد خلافات دقيقة ما غبان ورقد دي مرة عنو كلمة بوشين كسر تعيشوا حق الله هاي وقفته يسوع أمر دي ده سمينا يا كو حيس سمينا يا عندما بشروع حيث وانتدري يف حين شروعي حيث خاصات هي عنو نجمي أردن مرتي وكتن تاي هذه آلونا هي حلبانة دي دور تاي إحي سالة دي قبيب تاي مركي وحاي لغا بلابا ما تقوبيا قوبيا لباتر كيبي شعرات وحام قرار نقرني أنا بورعد أقلب يلا كغالا نقرنينا حلكي آلو ديبني مايا أيضا هان تعريد تركوية دينا وحويليان وحقو الآن اسم سلماسو قبيالد كلاقاقو وكلاقاقو ايو حلوانا دي كو حيث وسميتو ما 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 واحد الحكومه عقابا الحكومه يسودان وحوي سلاديت واحد نوقا بزين دي تلد بو ديار يا دم ملك مغارده يي قشيت يلا ما يكون حكومه يري عقاش يي عقاش حكومه يري عقاش ساس يوغي محمد الله هي شركه نو واحد حلك كغا قادينا ما يكي مير ويكا ايغو شي طرف وانا قوم بري نو تدي شراي waxana loo doortay mayrka cusub ee yeelan doonto degmada Oodweyne Ibrahim Jaamac Ahmed Maxamuud halka mayrka xigeenkana looga doortay halka ku xigeenkiisana looga doortay Cabdullaahi Ciise Cilmi waxana masuuliyiinta cusub lagu ansixiyay codka cantaaga Sabad Cali Ahmed wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star magaalada Oodweyne